بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. وكلها ومهتنتين horta ma ahan markii la afgambiyey ma ahan waa markii magaalada uu ka baxay oo Muqdisho uu ka tagay kacaanka October 22keedii 1969 buu dhashay 22 sano maamulka wadanka buu hayay bixitaankiisa marka aan ka soo qaadano intaan la gaarin bixitaankiisa maxaa wadankan ku soo kordhay maxaa naga xumaaday maxaa qaldamay waxaa la yiraahdaa taariikhda sideedaba waxaa loo raacaa gadaal loogu raacaa si loo saxo wixii shalay qaldamay maanta si ay sax u noqdaan taariikhda sidaas way barashadeeda ujeedada kale laga leeyahay malwaana ujeedada ugu muhiimsan taariikhda marka dib u eegtid waxaad ogaanaysaa wixii qaldamay marka kolka adiga baa laga doonayaa inaad hagaajisatid waxa marka la joogo iyo waxa soo socda horta afgambigii kacaankii lagu sameeyay afgambigii lagu sameeyay dawladii militariga ahayd qoladii sameysay waxay sameeyeen wax la yiraahdo qorshe la'aan ayay sameeyeen indha la'aan ayay soo galeen kaliya ujeedadooda oo ahayd xukunkii inay burburiyaan iyo wixii wadanka ah inay burburiyaan control ma jirin plan ma jirin macnaha inay mustaqbalka maxaa samayn karnaa maxaa loo baahan yahay waxa laga bilaabay hor iyo horaan waxa laga bilaabay xirihii ciidamada oo albaabada loo wada furay dadweynihii oo isku wada guray hubkii oo dadweynaha gacanta u wada galay waa qaladkii ugu weyn ee ugu horeeyay sababtoo ah jabhadii markay soo gashay jabhadii markay soo galeen waxay ka bixi waayeen dukaan jabsi bililiqsi maxaa la yiraahdaa kan qaado gaari islaameed qaado guri islaameed iska gal iska deg ayaa laga bixi waayay oo ilaa aan ka qaarkood la degan yahay waa dhibaato hubkii dadweynihii ayuu u gacan galay dadweynihii ma garanayaan waxan halistiisii wixiisii kala ma garanayaan in yar mooye wax badan baa ku xumaaday ku baaba'ay kacaanka October maalinkii halkan ka baxay 26 bishan January Kismaayo ayuu tagay waxay noqotaba 9 waxaa la yiri bal wax un aan samaysano waaba qaldanay bal wax un aan samaysano oo qolooyinkii jabhadda wala isku wada tagay meel la yiraahdo Djibouti baa la tagay magaalada Djibouti markii la tagay خير الله سي دولة جيبوتي شعبك جيبوتي مر والبا waxay heelan u yihiin inay maartay magacooda walaalahooda Soomaaliyeed inay garab istaagaan dawlad ba halkaas lagu soo ankumay lagu soo askumay dawladii waxa la yiri 2 sanadood ay noqonaysaa kumeel gaar magaalada maalinkii ka baxay Maxamed Siyaad Bare 26 bishan January janvier nalalka way shidnaayeen oo leerarka macnaha nalalka waxa ka wada leerarka way shidnaayeen biyo way socdeen khasabadaha wax walba sidoodii ay ahaayeen marka kadib baa burburkii bilowday cisbitaalada sidoodii ahaayeen iskuuladana sidoodii ahaayeen jaamacadana sidoodii bay ahaayeen marka kadib baa waxa la sameeyay burbur total ah oo wax bini aadam sameeyaba aan ahayn cidii joogtay way joogtay cidii maqashana way maqashay dhalinyaradiina maanta war uma haysaan waxa laga bilaabay adeegyadii bulshada ayaa laga bilaabay si lagu baabi'iyo aad mustaqbalba aad u samaysanin madxafyadii library-gi biblioteekyaashii ayaa laga bilaabay waa la baabi'iyay buugaagtii jaamacadihii baa laga bilaabay waa la baabi'iyay buugaagtii sonkor baa lagu duubtay waraaqahoodii buugaagta inta la jarjaro iyo sonkor lagu duubnaa kiila loo iibinayay magaalada Muqdisho waxyaalaha ka dhacay haddii lagu soo xusuusiyo waa wax maaragtay aqliga bini aadamka ka badan
وهولا مارتي ستانيك وشغل الشيطان waxaa saydaan aqoontii baa la jarjaray sonkor laga duubtay dukaan la iska dhigtay dugsigii baa la burburiyay sabuuradiisii kuraastiisa isbitaaladii baa la galay sariirihii baa la soo wada jiitay guryaha la wada geystay isbitaalkii la oran jiray digfer dabaqiisa labaad makiinada cajiin baa lagu xiray oo been ahayn si la qiyaltay makiinad cajiin dabaqa labaad xataa dabaqa hoose maaha markaas isbitaalka dhan wada lolana makiinada cajiinka ee maartay waad garanaysaan يعني وحياله أبسورد يعني أنا عقلي قبل أنقلي كرين هوتيل جوبا طبقة أفراد بالله اللي وحرته مندي كل بيزاخ وديباتوين كي مارتي ودل الرجع الله ربع إن لقوقو سمي تاريخ هذه جامعة الجبابية لايبريرياش الجبابية ملبا الجبابية صوت الجوبا بينا مقرن إسامريكا لليروي أو إلا الآن كان نقص عط sababta waxa weeyaan qani baan nahay wadanka adduunka ugu qanisan baan nahay qanimadaas ayaa lagu diidan yahay qaninimadii adiga aad lahayd oo Ilaahay ku siistay yaa la doonayaa in maaragtay lagu gumaysto hurdada ka toos labada kun dawladii artay ugu soo iyo asaas dawlad hadda shaqaysa marka xilligaas ka waran dawladii soo maray oo ku mirgaarka iyo dawladii ka dambeeyay waran حاسبدل ودك خاف وسكب عليه. كوي سكاشن كي أنك صوب لونه دول بالسمية أو اللي يرادو لبض سندوت كملجارة أو اللي يري لبض سندوت كده إن دولت كلا معرفة مدحوينك كلا سكر وبرلمان كلا سمية والنظام كلا اللي قلت تشتغل له الشيء. لبض يكون وحكوا رئيس دولتنا مش قيسي وما يسنشغين ما يسنشغين أو دجال بالك هنا. ومارتي غير أنا نقوناي مدحوينة ما أنا نقوناي كن ما أنا نقوناي مركب كل جين مدحوينة الموضوع نقون كرنو رئيس الوزراء الموضوع نقون كرنو برلمان الموضوع نقون كرنو كل جين قفون وين لو سيدايا أو حل جيس اللي لسوجا وحو نكسني وحو بوحو سمية واحد على لبادي كل حل أهانسي حل لوجوه له النظام ماشي كجري nidaamkii baa wuxuu noqday maalinkii hubka la jabsaday ayaa maartay dad baa si gooni ah beel ahaan isku hubiyay beelaha yani qabiilayaasha barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay inaad madaxaba kor u qaadan qabiil marka loo habeeyo qir ma imaani wax kale ma imaanayo ya hogaami kooxeed ha hogaami kooxeed waa hogaami qabiileed يعني واحد اللي يقول كوح ما جرت أو مارتي إندبندنت مارتي يعني ده سكوي من أو أهما وقبيل باس بيرصدي هو سميته هو كمحوية وهو كي دولة وهو كي ميليتري وهو كي بوليس عرفت على تجي أنت وحوق وين مارتي هو كبدن سيدة حوق وين له بالقيبي وحالي بال أفر بلاد هالله قيبي أنت أنا هو كهيسن دبعتنا اللوجيست أو فيكتيم كهاد حالي رأي بر حال كلام مجرن برجاس حال كلام مجرن أنا دكاخ حال كلام مجرن برجاس حال كوحوها إنسان وحلقوا حليه قلنا أنا بركان برهان لوسيه ولا كقيلي وكقيلي يقولون كيف يجوجين أنا علشان ضد مدلمية وحب مدعين معنا وحبنا لما سينا عدي واحد عذية واحد نغنيسة وإيه تحل جاس أي سداها والواحد معرفتي هرمر ونكسن لجار واحد من بالس كسو أفكرتي مضان إسماعيل عمر قيل إلى غيرها سي عمر اللي عفمادنا الله سي وهذا ودن كان واحد بدن بو سكريفيس بو سميه وواحد بدن بو أهور نفتي حتى أهور وحقيقة dad baa yiraahdaa waa abaal la gashtay maaha Soomaalinimada damaqaysa Soomaalinimada waa inaad damaqdaa kan jigjiga jooga waa inaad damaqdaa kan diridhaba jooga waa inaad damaqdaa kan jooga Libooya Kenya waa inaad damaqdaa kan jooga Wajeer waa inaad damaqdaa Soomaalinimada ayaa kicisay inta kale way damaqeen waa kaceen laakiin
isaga ayaa noqday qofkii ilaahay maaragtay 2000 marka dawlad baa la keenay dawladdii carar muqdisho ka soo degtaa bilaabatay carar soo degto dawladdii muqdisho ka soo degtay dadweynihii waa haraadsanaayeen maxay u haraadsanaayeen dawladnimo waa haraad qabeen way daaleen dadweynihii waa la soo dhaweeyay ma sida si aadan malayn karin baa loo soo dhaweeyay dadkii dhaaranayay way yaabeenba soo dhaweyntii dhinacooda ka raaceen waa si wanaagsan loo soo dhaweeyay aad u weyn istaadii muqdisho lagu soo dhaweeyay oo waliba ay lug ku soo galeen yani cabdiqaasim wax wanaagsan buu sameeyay cabdiqaasim buu ahaa madaxweynaha markaas dawladdii ugu horeysay marka laga soo tago 1990kii cali mahdi markii laga soo tago cabdiqaasim marka wuxuu sameeyay waa fiila Soomaaliya waa la degan yahay madaxtooyadii qaranka qolada degan qabiil baa deganaa sila qiyaaltii qabiil baa deganaa seen isku dhac kale u imaan haddana cabdiqaasim meel gooni uu ka degay meel la yiraahdo Taleex buu ka degay number 4 madaxtooyada cabdiqaasim baa loo bixiyay xal bay ahayd iyadana xal bay ahayd sida 4.5 ku xal u ahaa ayadana xal u ahayd maartay cabdiqaasim inuu fiilada agteeda ka dhawaanin oo agaarkooda uusan tagin oo maartay meel gooni iska joogo sababtoo ah hadduu tagi lahaa fiilada isku day lahaa isku dhacba haddana imaan lahaa dadweynihii sidoodii u burbursanaa waddanka sidiisa uu sii burburi lahaa si aan loo gelin marka burbur kale halkaasuu ka degay cabdullaahi yuusuf baa yimid asna wuxuu dalbaday 22,000 oo ciidan ah oo xabashi ah waa baasweerka maaragtay modukood oo Soomaalida fura ya amxaar haddaad tiraahdo warmaana amxaar leedahay waaba dagaal ma amxaar baa haddana la keenaa qabarta meeshii ka bilaabatay kacaankii aanu laabana marka Oktoobar wax weyn bay samaysay taariikhdaas la baabi'inay way soo ururisay oo isku keentay oo dadkii bari jirtay dhalinyarada yararka ayaa la bari jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa la sameeyay barbaarinta ilaa al'aankan barbaarinta waaxda la yiraahdo way ka maqan tahay wasaaradda waxbarashada waana waaxda ugu muhiimsan ee dhalinyarada baraysay xaqa waddanka uu ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay waddanka xaq buu kugu leeyahay adna xaq baad ku leedahay labada haddaad kala garanaysid wax dhibaato ma imaanayso hadda iminka waxaa arkaysaaba dhalinyarada badankoodu inaysan garanaynin xaqa waddanka uu ku leeyahay iyo ayaga xaqa ay ku leeyihiin waa waaxdii barbaarinta ay dhisi lahayd arrimahaas way ka maqan tahay ilaa al'aankan waa la iska dhiga tiraa wasaaradda waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa hidaha iyo tacliinta sare okay tacliinta sare waa loo baahan yahay laakiin waaxda barbaarintana waa kasii muhiimsan tahay waa nimankan tacliinta sare tagaya waa in maaragtay waddaninimadooda waa inay dhisnaataa haddii kale berito waa la iibsan cid adag mooye cid kale waa la iibsan haddii aan ku laabano siyaad bar xilligoo joogay suugaan kala duwan ayaa lagu cabiray waddanka xilligoos sida waxaa ka hoostaa dhinaca waa ku soo wareey wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta qaybtaas way ka maqan tahay wasaaradda kale oo ayadana qayb weyn gabtay waa wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayay ahayd wasaaradda warfaafinta waxaa weeye dadweynaha way hanuunisaa dadweynaha inay hanuuniso ayaa loo sameeyey ay ku hanuuniso dawga hagaagsan ay ku hanuuniso waxyaalaha hagaagsan waxyaalaha wanaagsan qaybta hanuuninteeda kuma jirto heese hindiya ba ka maqlaaya maalmo dhaweyd barnaamijyo cajiiba ka maqlaysaa wasaaradda warfaafinta waa wasaaradda laga doonayo inay kontaroosho inay maaragtay censorship ay u samayso idaacado kale haddii ay jiraan hadda sidoo kale sida haddeer oo kale idaacado fara badan baa jira waa inay yimaadaan idaacadda wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta waa inay hoos yimaadaan oo la ogaadaa barnaamijyada ka baxaya barnaamijyo yani loogu talagalay in dhalinyarada lagu marin habaabiyo warheedha in taariikhdooda lagu tirtiro ayaa ka socda qaarkood waxaa ka socda wax aadan dhegaysan karin gabadh way isjeclaan karaan baa lagu leeyahay war annaga muslim baan nahay yaa rasuulallah islaam baan nahay ma shaqadeenna maha arrimahaas wax sug
arrimaha shaqadeen maaha waa dimuqraadiyadda gaalada waanahay dimuqraadi diinteenaba dimuqraadi ah laakiin dimuqraadiyadda gaalada waa fool xun tahay idaacadaha qaar baan ka maqlayay gabadh way isjeclaan karaan jaceylka yaa u nugul ilmaha yaryarka ahaa ayaa teleefanada u wada fureen carruurtii yaryareed baa teleefanada loo wada furay aflaam waa la keenaa wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta oo sugaanta wanaagsan ku hanuunin jirtay dadka waxaas dhageeb ka qabtay maba eegaanba way ka sii jeesteen wasaaradda warfaafinta waxay ahayd waxaan inay eegaan aflaamtan magaalada ka socota oo layska turjumayo turjumaaddi dhawaaqan oo dhegaysanaya ilmaha yaryarka dhawaaqyo asluubaysan ee akhlaaqiyaadka islaamka ku dhisan ma yahay waxay doonaan bay iska sheegaan qaarkood weliba khusuusan aflaamta hindiga gurigayga waa ka mamnuuc bataatama telefishin wax la yidhaahdo waa ka mamnuuc habeenka khamiista iyo jimcaha ayaa waxaan u saaraa kartoon baa u saaraa maca salaama kartoonku markuu dhammaadana وفي أمان الله أبو كورنتدا ما أودان إلى هذا معلم حنبان ها نقرأ الله هذا القصة قتك ما قرأتين وحوالي اللي يروي توصل هردان كتوصل واد هردان والله واد هردان وزارة ورفافنتا وسوقات ونكسن لهيد أول اللي قدونا إلى كونترش واحد إذا عدها نستبق القلا بقولك وما زاد كوستي صعدة أو استبق القلا وجدود كجدود أن لقرنين maxaa loo samaystay waxaa loo samaystay hantidan iyo barwaaqadan in laga wareejiyo adigoo dhaga qufulan indha qufulan wax walba careless ka ah waa adinka dhalinyarada suugaantii marka oo wadaniyada lagu cabiro maxaa ka xasuustaa suugaantii wadaniyada lagu cabiray مثلا waxaa jirta hees la qaaday 60kii markii gobonimada aan qaadanay anigu miraha waa laga badayaa mugta laakiin waxaan xusuustaa الله ونحرسته حليمة قليف مقول حليمة قليف عمر الله ونحرسته يا قادة معناها سماها كميه الشيسان سماها سومالاي دي لها اللسان مركا هار عربة الذين كهورت قادم حتى ولي سيدي تاجنتها هو سمية اللي كميه الشيو سمان مركا كنتد متبقى أوران راحت نقدانية وحصل ما بانه وسميه بودي ذم حل دونه يا بل ورنيه مامل النظام عن سمي سنة وايه إمك واحد صعود وكلا مامل بميل لك سميه إسلام ميل كلا يا هذا قال كعيا مامل كلا هذا لك سميه وسميه اللي قميه شينه وسميه قميه شينه سومال سما ما وقلا محن كويس شينه مرك محن كويس شينه ما دمير بان نقنا وما لليردينا أي اللوبة وإحنا كويس شين لهن هذا سومالنا لليردين أيها لو بهاي إن كان واحد لجوشي أو لجو رقم أو لجو الصعود إلى حوق تلامها قل اللي سقاطه وريا أنت كبح نظام بالسمايستي نظام كاس عن رعمه عندي نظام كاس كسور جيسته أن جارك وضع نقول كل جن أو مارته أنا أقول سكوت دوبن أن كسور ذهور جيسنا النظام كهدي مارته قلا يجي بسه وريا واحد جيبسه هل هذا النظام كسوق توسي ومحوي النظام كاس institution وكمل جاربان سميسنا institution كي أن احترامنا أن تحقلنا عدالة أن تحقلنا وتمك وضميت سياد برا تذكر واحد شيء أو كريتنس بركة هذه ما كحصت عليه سياد برا وحنا والله ورث هذا في رسد مرمر كريتنس نمذا هو في عنتها ومركا أركتي وحيالها هذا صعود وكله هلقف إنه تلي ورياس سيدان سميه هذا سمين إنه فقف ألي دقش لي هذا كوفي عنتها ويهديك له ولا لو غف هذا يكون لها مارتي أنا قداني واحد عنا ما هي وحنا سمي سنينا وحنا يلينا سياد بري كلجتلس وها كلجتلس لكن وهناك كنت لنا يوها ما هن كليتلس وحضون تكسر مينا ما هن ووضن كنا بربرنا ما هن نظام كميليتريا أيا بس ذا نظام كميليتريا واحد كليتريا أو مارتي أو الضحمان أو الجوني وقبل ما لم يجرتوا وناق وذي عيدا بوها عيدا كانوا يحوج عليها كلا ذنبين تأي وضن كسمي أوردر وكسمي أوردر كي ضد النقويسي dad bay maaragtay u noqon weysay waayo orderkii wuxuu sameeyey nidaamkii baa wuxuu sameeyey
ninkii hoose tixgelin buu helay oo tixgelinta heli jirin shalay oo la liidi jiray wuu hooseeyaa la dhihi jiray soomaalidu isku mid bay noqotay isku midkii dad bay u cuntami weysay war maadoo waxaan fili arag war annagoo reer hebel ah ayuu maaragtay reer hebel wax noo wasiir noo ah ana xukumaya annaga ama janan noo ah ana xukumaya ma dhicin marka siyaad bar naftigiisa garaadooyinka noocaasa wuxuu ku bixin jiray markii ay hadlaan dadka suugaanta markay hadlaan ayuu uu dhegaysan jiray wuu tixgelin jiray suugaantii waxaa la yidhi macnaha maalan way dhacday waddooyinkii maalan la bixinayay tuulooyinka qaar baa dacwooday oo suugaan ku dacwooday waddaa loo sameeyey dadkii qaar baa ku dacwooday suugaan ku dacwooday oo jannanadoodii waxoodaa la siiyey marka hore waa la xaqiri jiray xaqiraad bay ahayd naga daaya akhi hebelaa siinaynaa naga daa hebelaa la dalacsiina oo hebel ma laha miyaa la yidhaha suugaan loogu gabiyo suugaantiyaa soo gaartay inkastoo suugaanta xataa waxay ahaan jirtay under controlled bay ahaan jirtay waa la controli jiray waagaas oo waxaa jirtay waaxda faafreebka ayaa jirtay hadda faafreeb maba jiraba wixii la doonaa la iskaga hadlaa heeskii la doonaa la iska soo samaystaa la soo saartaa dhindhing hanta dhindhing waxa la dhindhing wax yani waa garan weyn anaga waxaas adduunka